gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane umar maxamuud maxamed umar filish oo ka duulay bilic soo celinta magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka ay biyo dhigeen roobabkii ka da'ay saacadihii la soo dhaafay magaalada muqdisho ceel gaabta wadada isgoyska jubba warta kilometer 4 wadada buulxubay oo ah meelaha ugu daran ee roobabku ay biyo dhigeen ayuu gudoomiyaha kormeerkiisa ku bixiyay sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeeray wadada loo yaqaan buundooyinka halkaasii oo ka mid ah meelaha inta badan ay fariistaan biyaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa sheegay in dowladda hoose ee xamar dadaal adag ay ku bixinayso sidii loo furi lahaa wadooyinka biyaha ay xireen ee magaalada muqdisho waxauna tilmaamay in shacabka iyo maamulka looga baahan yahay in iskaashi ballaaran ay ka sameeyaan arrintan si wadooyinka muqdisho isku socodkooda loo fududeeyo Midaan maanta aan kormeerayno waa mid ka mid ah biyaha fariista magaalada gaar ahaan yacni manaboli iyo agas halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday haddana gebageba ah oo aan rajaynayno manaboli biyihii fariista jiray inay gaaraan badda sewagekan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallino meelaha kale ee haray oo biyo fariisidyada ah meesha ugu weyn ee biyuhu ay fariistaan ee ugu dhibaatada badan waxay ahayd boondheere waan maaraynay biyihii fariisi jiray waxaan gelinay tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos waxaan suuro gelinay inay badda ku shubaan oo badda ay ku daraan iskool buluusiyo lafteeda waxaan gelinay biyo fariisideeday ka mid ahayd waxaan gelinay ayadana tubo ku darta badda isla markaas tubooyinka qaarkood ma aha kuwa baaxad weyn oo biyaha soo dhacaya culayskooda ama yacni xajmigooda ku filan marka meesha biyaha soo gaara meelaha aan weli la maarayn ama sewage-ka aan loo samaynin isla markaas ah wadooyinka muhiimka ah waxaan samaynaa booyado dhuuqa biyaha goobo kale oo weli biyaha uun booyado looga dhuuqo sewage-ka aan loo samayna way jiraan taas oo aan rajaynayno inaan ayagana mustaqbalka dhow ka howlgalno haddii al idmo oo ay ka mid tahay warta hilaac oo ku taala buulxubay taasoo mar walbaba oo roobab waaweyn ay yimaadaan xirta wadada buulxubay ee isku xirta degmooyinka madiina la isku yiraahdo iyo magaalada isku xirta wadadaas culaysyo badan ayay ku qabaan dadka deegaanku culayskaas ayaan insha allahu tacaala mar dhow ka jawaabaynaa marka midka hadda aan wadnaahay oo shirkadda kulmiya ay wadahay uu naga soo dhammaado ayaan ku xejin doonaa meelaha ugu waaweyn oo naga xallismi doona ayay taasina ka mid tahay waxaan rabnaa xilliyada roobka bulshada soomaaliyeed inayan biyaha roobka ku soo darin qashin isla markaas lala dagaalamo qashinka oo cid walba ay qashinka horteeda ka fogeyso yacni gaadiidka nadaafadda ka shaqeeya ay ku hubiso qashinka qashinadaas la soo dhigo wadada la soo dhigo lagu daro biyaha ayaa waxay sababaan mararka qaarkood sewage-kii ama biyihii yacni maraya dhulka ka hoos inay xiraan taasuna ay sii kordhiso inay biyihii mar kale ku soo noqdaan yacni meelihii laga maareeyey oo loogu talagalay yacni loogu talagalay in mataqaanaa laga xaliyo biyaha haddaba bulshada soomaaliyeed waxaan ka rabnaa markaa inay gacan ka geystaan horumarka magaaladan kormeerka gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa daba socda kormeerro maalmihii ugu dambeeyey uu ku sameynayay wadooyinka magaalada muqdisho ee halbowlaha ah kuwaasi oo ay biyo dhigeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay caasimadda xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya
in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.